kulanti waxaanu xiisayna dhamaantiin ba khiyaartaha wadanka daawanaysaa ay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah ee Ciid al Fitriga sanadka 2019ka anagoo idin la dhamaantiin ba Ciid Mubaarak Ciid Mubaarak Ciid Mubaarak daawadayaal barnaamijyada telefishinka qaranka oo runkatiin dhinaca madadaalada dhinaca fanka u badnaa iyo dhinaca kale ee wareysiyada ayaa waxa runtii aan halkan marti iigu ah fanaankeena weyn caanka ah Seer Maxamuud Cumar oo qolka telefishinka aanu ku qaadaa dhigayno barnaamijkeena Ciid al Fitriga barnaamijkaas ayaan fanaanka ka wareysanayaa bal sida maanta ciid uga dhacday magaalada London iyo guud ahaanba caalamka oo dhan iyo bal dareenkiisa iyo maalinta farxadda leh waxa uu ka leeyahay fanaanku mudane maxamed kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliland talmaraadi aad baan ku salaamayaa waxaan ku leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogana waxaan leeyahay ciid mubaarak mahadsantahay aad baad u mahadsantahay in mudane maxamuud bal ka war maanta ciidii maanta sida looga ciiday guud ahaanba wadankan UK iyo magaalada London runtii aad iyo aad odayaalkiiyo dadku way soo baxeen way faraxsanaayeen hawadu waa udgooneyd gaar ahaan dee markaad aragto intaasoo caruur aho wada faraxsan waalidkii la socdo waa wax qurux badan inkastoo runtii dee aan ka jeclaa anigu jooga wadankaygii uu ku ciidaya haddana halkan ciiddu si fiican oo qurux badan ayay ugu dhacday dalmarow maxay kaga duwanayd sanadadii hore maxamuud ciidihii hore ee ka dhici jiray wadankan UK runtii ciiduhu markastaba markaad qurbaha joogto oo wax kuu tirsan oo mar walba dadku farxad bay u diyaar garoobaan runtii mar walba mid kasii dambeysa way ka farxad badantay marka waxaan leeyahay aad baa loo faraxsanaa sanadka saacaduhu way yaraayeenba samar kumay soo beegmin dadku soonkii si wanaagsan buu ugu dhammaaday maxay xilli qurux badan ayuu ahaa oo runtii dee saacaduna aad umay dheerayn soonkiina maasha allah ilaahay ha inaga aqbalo si fiican buu isaguna inoogu mataqanaaya dhammaaday oo khayr leh marka farxadda ciidda runtii dadku aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu faraxsanaayeen bal intaanan wareysiga ku bilaabin ugu horeyn iyaad halkan maanta hambalyada ciidda ku horeysiinaysaa maadaama telefishinkii aad caawa maanta nasiib aad ugu heshay runtii dhammaan horta marka hore waxaan hambalyeynayaa ummadda muslimka mar labaad waxaan hambalyeynayaa waa waalidkii abbaayii hooyaday aan aad u jeclahay aan leeyahay ciid mubaarak waxaan hambalyeynayaa xaajiyadeyda aan leeyahay ciid mubaarak waxaan hambalyeynayaa caruurtayda aan leeyahay ciid mubaarak waxaan hambalyeynayaa dhammaan walaaladay asxaabteyda si gaarana waxaan ugu dambeysiinayaa aan leeyahay ciid mubaarak telefishinka adigu aad maanta halkan u fadhido Soomaaliland T V adiga iyo shaqaalaha telefishinka iyo mas-uuliyiinta iyagana waxaan salaamayaa runtii dhammaan shicibka reer Soomaaliland ugu horreeya madaxweynuhu ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenku labada gole iyo dhammaan xusbiyada Soomaaliland iyo shicibkaba aad baan leeyahay ciid mubaarak waa tahay daawadayaal ciid mubaarak baanu idin leenahay meel walba daafaha caalamka aad nagala socotaan barnaamijkeenii munaasabada ciid al fitriga sanadka 2019ka studiyaha London ayaa waxay ugu soo booqday fanaankeenii weynaa waa Seer Maxamuud Cumar oo halkan aan bal dhinaca fankana aanu ka maqneyn horta maxamuud sanadkan bandhig faneed miyaad samaynaysaa ku saabsan munaasabada ciidda dalmarow fanka intaan kusoo jirnay weligeeya maalinta ciidda anagu xaflad maanaan samaynin waayo runtii maalinta ciidda waa maalin dadkao dhani qof waliba uu waqti la qaato caruurtiisa iyo gurigiisa iyo ehelkiisa marka inta badan mas-uuliyad intaa lagma qaadno weligeeya ciid maanaan tumin mudane maxamuud dunida islaamka sanadkan aad iyo aad baa meel walba looga ciiday waxaad arkaysay madaxdii reer yurub oo la fahaantoodu hambalyeynaya munaasabada ciidda dadka islaamka ah ma dareemaysaa in ay qaaradda yurub iyo westernka ay ku soo badanayso in la garowsado in diinta islaamka ahi ay tahay diin aada u qiimo badan oo qurux badan sidaa la ajligeedna sababtay in ay madax fara badani ay sanadkan oo keliya ay intaasoo boqolaalo madaxi u hambalyeeyaan aad iyo aad runtii diinta islaamku waxa weyaan sayn ognahay ummad badan oo islaam ah ayaa ku nool mataqanaaya qaaradda yurub runtii dee sayn nagu ognahayna xagga diinta dee waxa weeyaan way ka madax bannaan tahay in loo eego midab iyo dal iyo marka runtii waa dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen dad badan oo islaama ayaa degan waana wax lagu farxo waana inay la ciidayaan aad bay inay la ciidayaan
وتهاي هدبا إن هيست عيدك هاي نوع ضبي صو بس سوى حن رتينيا هي سها كلا شعب كا يكون مدد داشان فنك مدرر أيو إن فنان كوكوسو تري وموزيشن وحوي وبروديوسر وحوي صدق كلامه ولحميسته رياضة نقص مايا صدق ده هاي بدود إلى هاي وكسي إنه حوار كرنيا صدق هذا واسكت ضيع لحن كي موسيقى قراعي صو يعطيك صار يسوع مدرى إن محمود واحد شراه سها جمد كم إذا الله يرادا الرحمة بل واحد فاهين إجا سيسا هستن محيكو صعب سنتهاي وقيب تجوه رئيس الدولة اللي دي سوديني نويان بل إيش راح هستن رحمة رنت هستن رحمة وحسبين ما نصحي من هاي إن كلي ومن قست الله يرادا مركب بهالمال ما كم إذا أنا كوس هذا إن استوديو جا أيه وحيك شكيين وهيس هيو رنتين كانوا صاحب كناي ما هني اللي جوي كاني إنه هيسا سمية إيو إنه متقنعي إن دين عافن كا ونقول شو أصيها ترون تارو عادوا حنوش على هاي ما نقول بقى وحطك كلا سمية مكون ديجستو حنقول بالهستا إيشك طب تهستو حيشك جاي إنت الاستوديو كويس عندنا بيشك جاي ويقول هستن وتشعيله قبل رحم الله يرحمه أيام الله الله يا كانوا حلوش رحية وحلينا تشعيل كونوا مرنا وعفي عياي مرة وياي وح أرق مركها هستي مركو إيش هاي رنتيد إريم بيسامن وتقانا هاي تأنو قارن كين كريم بابي هاين إنتي أنا كويس عنا استوديو قارن رجونا يقول بالبيتش كي هري يقول علي لحن كبار نسيدي متقانا هاي عن سكودي نصاحب كي ومرة بهسا هاي قبل اللي بحكي قاطع وشعل هاي ميز كيسة عبد الرشيد على حمري أيان استوديو كيسة مركها كويس عذي سجع يا تومي ويجي خبطي مركها هسه رحمة تاريخ ذيدو وانت صاحب ما شاء الله داو ضيال عاو حن كوب لابي إن هيست الرحمة إن أو أن كوب لابي إن برامج كنا وأنا هيس أدي عدو قيمة بدن وأنا برامج كنا عيدة سدى يكون راحيس وأنا أحسن لما أنتين بقى Thank you.
kala riyo aan dhammaan iyo raxrax beena weeyaan marna jacaylku waa raran qurbadkiyo wadnaha kala riyo aan dhammaan iyo raxrax beena waatahay daawadayaal ka roog oo laba saar heestan axmaadeen halkaa kaga gudubno fanaan maxamuud cumar cabdi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ciidda magaalada tan london igala qayb qaadanaya studio t v ga uu ku leeyay magaalada tan london runtii aad iyo aad hees aad u macaan bahay danan gaara bay kuusa markaad heesaysa ku samaynaysa runtii dinika eryada sameeyu baan kole raaca sida jecalkii u tilmaamayay maanta barnaamijkeena waxa aan xooga ku saaraynaa bal heesihiisii maadaama fanaanku aanu fursad marnaba u helin inuu sharaxaad uu ka bixiyo in aad barataan heesaha aad ku raaxaysataan. Haddaba haddii aynu u gudubno mudane maxamuud, wuxuun baynu ku jirnaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay inay shacabkuna ay maanta ay ku ogaadaan heesahaaga. Hees kale haddaba jirta iyaduna sirta caashaq ayaa iyadun ka mid a heesaha uu fanaanku uu ku luqeeyo oo runtii si weyn dadweynuhuna ay u daawadaan iyadoo social mediadana aad u soo noqnoqoto heestani. Sirta caashaqa iyadana bal taariikhdeeda ka sheekee. Runtii sirta caashaqna waa saas oo kale oo isnaaninimaanu saaxiib nahay oo la yidhaha cabdikani october aniga oo maraykan tegay oo xaflad markaa sanad guradii somalilan ka qeyb qaadanayay ayaa anagoo marayna magaalo la yidhaahdo chicago ayuu cabdikani sheegay heestan inuu isagu sameeyey. Marka sidii mataqaanaaye dee aan kulaha mingistababu igu sheegay heesta ayuu walaga cabdikanina heestii tiriyey. Marka heestiina halkii umantay iyadana laxankii intan u sameynay aan cabaar ka bacday iyadana tunay. Marka eryadana waxaa la cabdikani xaji october misigana waxaa tumaya axmed weli furule oo halkan ka salaamayo cabdikanina waa salaamaya. Marka iyadana taariikhdeedu waa intaa kolley waxaan umaleynaya inay tahay hees jacaylo saaxiibkii cabdikani october ayaa dib loo weydiinaya sirta caashiq. Erayadeeda maxaa ka mid a? Wuxuu leeyahy intuu soo waday heesta ay soo socotay sirta caashiq baan kasal gaarsilaya sirta caashiq la sheega bu rabaa inuu kasal gaaraba waa su-aal cabdikani u taha sirta caashiqa laga sal gaaraya sirta caashiq baan kasal gaarsilaya ma weydiisay mar dambe ma ku tiri makasal gaadhay mayadii dad badan bay weydiiyey markaanu cabdikani baan u diraa waxaan ku lahda anugu maan samayna cabdikani telefon u diro sirtaas weydiiya daawadayaal haddana waxaynu daawanaynaa heestii macaaneyd ee sirta caashaq oo runtii ka mid a musicianka sidoo kale fanaankeena weyn seer maxamuud heesaha uu ku luqeeyo sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan ciid mubaarakna. Oh,
waa tahay ciid wanaagsan mar kale barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa arrinkan caawimaad halkan ku qaadaa dhigayno waa barnaamijkeenii ciid al-fitriga sanadka 2019 waxaanu idin leenahay meel wal oo caalamka aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciid mubaarak waa maalintii caruurta waa maalintii dadka waaweyn waa maalintii ehelka waa maalintii qaraabada iyo asxaabta waa maalin runtii aad iyo aada shacabkeenna ugu weyn isla markaana ay si weyn ay ugu ciidaan ciid al-fitriga labada ciidoodee ciid adxa iyo ciid alfitriga waa ciidaha islaamku ay inagu ilaahay inagu manaystay iyadoo ay dadku isa soo booqanayaan ayaa intiina barnaamijka kusoo korodhay waxaanu idin leenahay halkaad nagala socota waa tv-ga qaranka waxaana marti iigu ah seer maxamuud cumar oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya xafladda ciidda iyo dabaaldegeeda waa tahay fanaanku maaha oo keliya heesaha u qaadaa kuwa caashaqa wadanigana runtii aada buu u qaadaa heesba haddaba aynu bal ka faalloonaynaa soomaalinimo soomaalinimo heestan goormaad samaysay yaa sameeyey bal taariikhdeeda iyadana heestan ka sheekee heestan waa hees maalindhoweyda oo horta iyada magaceeda waxaa la yihahdaa soomaalinimo runtii waxaa jiraa inamo dhalinyaraa oo dadka soomaaliyeed meel kasoo joogaan baa caawiya markaa xafladoodii baan tegaay runtii dad badan baa waxaa iskaga qaldan waxaa la yihahdaa soomaalinimada iyo inay kala duwan yihiin soomaaliya soomaalidu waa shan siin ognahay waa jabuuti waa jigjiga waa gaarisa waa hargeysa waa xamar waa shantaa marka soomaalinimadu waa isir marka qofku marka aad soomaalinimada soo qaado hadduu ama somalilan joogo uu moodo inay soomaalinimadu tahay oo keliya inaad ka hadlayso dowladdii soomaaliya ee laysku odhan jiray koonfur iyo waqooyi laakiin maanta kale ah soomaaliya iyo somalilan in isirka soomaaliyeed uu yahay shan aan loo qaadan inuu ama ka hargeyso keliya jooga yahay soomaaligu ama ka xamaro quri jooga inaan ka badannahay ma garatay qowmiyad waa tahay daawadayaal bal heestaa ka hadlaysa soomaalinimo oo uu seer maxamuud uu ku luuqaynayo ayaa barnaamijkeena ciidda ka mid ah sidaa iyo daawasho waca dhammaantiinba sumada dulku taaliyo xadika aan samayne tinki weeye kuno kuno weligaysal kuulayn tinki weeye kuno kuno weligaysal kuulayne soomaalinimadu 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 sumada dulku taaliyo xadika aan samayne tinki weeye kuno kuno weligaysal kuulayn
sinki weye kuno kuno wali gisal kureyni nina kelima sidan karo siyaasada karo intu siro inta kale shampa lagu sifeya shampa lagu sifeya nina kelima sidan karo siyaasada karo intu siro inta kale shampa lagu sifeya shampa lagu sifeya sida tonto noqo alan ka tonto sida somali nimo isku caawiya walaalayaal somali nimo isku caawiyo walaalayaal tonto noqo alan ka tonto sida somali nimo isku caawiya walaalayaal somali nimo isku caawiya walaalayaal fidriga oo aanu dilaynahay ciid mubaarak meel walba dafaha caalamka aad joogtaan wa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London oo la faantiisu ka qayb qaadanaya munaasabada ciida waxaan halkan ugu soo booqday fanaankeenii weynaa Sir Maxamuud Umar Cabdi waxaan halkan ugu soo bandhigay heesaha uu sameeyay iyo heesaha uu qaaday intaba iyo taariikhooda heesta daawada lagu dambeysay ee fanaanka aan ka wareysanayaa waxay tahay hees la yiraahdo Rasamaal Rasamaal Rasamaalina maxad heestan ina maxay macnaheedu yahay horta runtii talmaro bari gore markan telefishinada imi jirnay waxa ka bilaabi jireen falka goormad aan soo gashay sax iyo aan maxay kugu kalifay sax marka maanta horta taariikhaha heesanaad iga wareysanayso waxaan ku faraxsanahay badankooda inay saaxiibaday leeyihiin heesta Rasamaal waxa sameeyay nin Abu Hana oo Abu Handalay wa Cabdullaahi Xasan Gani runtii Cabdullaahi Xasan Gani isagana Mareykan baan ku kulanay heestan wuxuu sameeyay xajiidiisa runtii isaga iyo xajiidiisa baan halkan ka salaamayaa anigana si gaar ah labaduba way soo dhaweeyeen marka waa hadiyad mataqaanayay Cabdullaahi xajiidiisa u sameeyay aad iyo aad anna waan jeclayo ninka gabadhiisa dee hees u sameeyaa runtii dee inteena kale oo dhanba way khusaynaysaa ayo ninkastoo xaas leh waxa weeyaan farxad badan baa ku jirto ammaan badan baa ku jirta marka Cabdullaahi baa eriyada sameeyey laxankan aniga u sameeyey miisiga waxaa tumaya saaxiibkay Cabdirashiid Cali-Xamri oon marraba leeyahay ciid mubaarak adiga laftaadana heesta mataqanaa si gaar u dhegeyso aad baad u mahadsantay saaxiibkay qaaliya Maxamuud Cumar Cabdi oo hees Cabdullaahi iyo xaaskiisa aan leenahay kuwaara nolol qiimo leh waana haweenka in heese macaan loo sameeyo qolyahayaga aan abwaanada ahayn heesaha aan samayn karin dahab baa laynooga fadhiya baan maray had silsilad qurux badan oo dahab ah maya anaga idin idii taas ma u saaraysan dhibaato ma jirto maya anagu laftigeygu inaan xasaaskayga u tirana miyaan ahayn runtii nimba dhin dhin u bidi maya waa saxsan tahay dahab iyo dunida iyo xubuu qalmin Allah ilaaha idinkana waxa la idinka rabaa sida dadinkaas u kala sameeyay Allah ilaaha inaydun Rasamaal xaqiina keentaan idinku inta waxa islaasan Allah ilaahay daawadayaashada qiimaha iyo qayaha la kusoo dhawaada barnaamijkeenni salaamaha waxaan leeyahay ciid al-fitriga oo aan halkan barnaamij aad u qiimo badan oo iga la qayb qaadanay Sir Maxamuud Cabdixakiin ayaan isagana aan leenahay ciid mubaarak oo qolka studio-ha ku sugan oo inuu fanaanka weheliya Cabdixakiin Cali Cabdikariim oo aan isagana aan leenahay ciid wanaagsan oo halka isaguna kala socda barnaamijkeena ciida si kastaba ahaatee barnaamijkeena ayaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa heesta macaan ee qaybta heesaha Rasamaal oo uu fanaanku inoogu luqeynayo sida ay ku raaxaysay wanaagsan dhammaantiinba dalmar adigu cidba maad salaamayn ciidda
waa dib baan u dhigay way sax qaatay goobta waa London sanadku waa 2019 ka waa maalin ciid ah oo ay shacab weynuhuna dhameeyaan ay adweynaha oo dhan si wanaagsan qurux badan u ciidayaan barnaamijyada kale ee telefishinka qaranku idin ku tala galay ee maaweelada ciid ayaa halkaan inoo sii socon doona saaxiib mar kale aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkayga la qaybqaadatay